asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u gudbi doonaa qaybtii toddobaad ee taxanaha aan ka soo qaatay xusuus qorka allaha u naxariistay jaamac maxamed qaalib inaga oo qaybihii ugu dambeeyey ku arkaynay xogta uu ka diyaariyey allaha u naxariistay jaamac maxamed kaalib talaskii xukuumaddii milatariga ahayd ee soomaaliya ee xukunka haysay intii u dhexaysay nsaaoqoyosaoki ilaayqaybtii ugu dambeysay waxauu sigaara diiradda ugu saarayey tacdiyadii ay la kulmayeen dadka reer somaalilan qaybtanina waxuu ku bilaabayaa sida tan iskudaygaas xukunkii askarta waxaa ka mid ahaa in mar la doonayay odayo beelaha kale oo soomaaliyeed loo adeegsado in ay kulmaan soona saaraan eedeymo lidku noqon karayay dadkii isaaq kadibna lagu qanciyo guud ahaan caalamka gaar ahaana dowladihii reer galbeedka oo ingiriisku ka mid ahaa ku talagalku waxa uu ahaa in dhaqdhaqaaqa loo ekiisiiyo mid beelahaa soomaaliyeed wateen oo aan dowladdii xukunkii askartu door ku lahayn odayadii la adeegsanayay wax la faray in beelahaas kulmayey aan lagu darin cid isaaq ahayd ama kasoo jeeday beesha isaaq kulankii ugu horreeyey markii uu furmay baa la bilaabay isbarasho beel kasta oday ka mid ahaabaa sheegayey magaca aaggii ay ka tirsanaayeen markii kuwii waqooyi intii joogtay wada hadleen ayaa oday hawiye ah yidhi laasaskii maqalnay ee ceeloshiimaye oday kale oo hawiye ah ayaa yidhi nin loo diray in uu dhirta soo tir yaa ilaaway geedkii yaaqda waxaa layidhi nin yaaq ka yimid wax sooma tirtirine tiradii ha lagu noqdo waxauu odagaasi geedkii yaaqda ku mithaalayey isaaq hawiye waa diideen in ay ka qayb galaan kulannadii dambe iyada oo isaaq ka maqnaa kadibna waa la joojiyey kulammadii odayaashii ka soo jeeday beelaha hawiye oo hadlayna waa la daba galay oo la cadaadiyey waagaas oo dhallinyaro laga raafi jiray magaalooyinka si ay ugu soo dagaalamaan waqooyi ayaa beelaha abgaal ee hawiye oo hiddo u leh in ay dabaaldegyada iidaha isugu soo baxaan ciyaaro shirib loo yaqaano waxay rabaanna ku sheegaan ayaa ku heesay dalka difaac ma diido isaaqse ku duul ma doono markaas kadib raafkiina waa shaqayn waayey oo dhallinyaradii la raafayey waa soo wada baxsadeen oo hubkii loo dhiibay inta ay iibiyeen ayay isku soo nooliyi jireen sidaasna hub badani ugu gacan galay dadweynihii waqooyi ama ururkii mucaaridka ahaa ee dhaqdhaqaaqa wadaniga soomaaliyeed ee s n m xukunkii askartu wuxuu doonayay in beelihii daarood beer la xawsi laga raadsado oo la weydiisto in ay ciidan keenaan isaaq lagula dagaalamo howl wadeenno beelahaas ka dhashay kasi tirsanaa nidaamkii xukunkii askarta ayaa wareegi jiray oo loo diri jiray odayo gaar ah oo wax kala goyn karayay islaan maxamed islaam muuse allah u naxariistay oo howl wadeennadaasi garowe ugu tageen ayaa ku diiday oo weliba inta uu u cudur daaray isimadii kale mid bukay iyo mid dalka ka maqanba waxauu yidhi aniga oo majeerteen oo dhan u hadlaya kuma duulayno beelo soomaaliyeed ee dowladdu haddii ay helayso cid ogol ciidan ha qorato sidaas ayuu yidhi islaan maxamed islaan muuse oo ka mid ahaa madax dhaqmeedkii waaweynaa ee beesha majeerteen maalin wasiirkii maaliyadda muqdisho shir ugu qabtay ganacsato kuna eedeeyey beesha isaaq in ay dhaqaalihii dalka burburiyeen oo aan waqooyi dakhli ka soo xiroonin waxaa ka hadlay jenaraal maxamed abshir muuse iyo maxamed cali xaashi oo labaduba ka soo jeeday waqooyi bari oo si kulul u cambaareeyey wixii dadkii waqooyi loo geystay dadaaladaas hiil ee ku sheegan labada faqradood ee dambe waxay ka dambeeyeen iyada oo weliba beelaha majeerteen tirsanayeen in ciidamadii loo adeegsaday xasuuqoodii u badnaayeen waqooyi gaar ahaana beesha isaaq isla sidaas oo kale isaaquna markoodii waxa ay tirsanayeen in ciidan majeerteen u badnaa oo moorgan hoggaaminayay loo adeegsaday xasuuqoodii si kastaba ha ahaatee askari waxa ay badanaaba yeeshaa wixii lagu tababaray oo ahaa in ay fuliyaan wixii madaxdoodu ku amartay wax askari samaysayna majeerteen iyo isaaqtoona looma raaci karo jaamac maxamed qaalib isagoo oo arintan kasii waramaya waxauu yidhi ogaadeenna isbedel doonkii dalka ka socday bay dhinaca ka ahaayeen jabhaddii s b mbaana ku matelaysay kadib markii beelihii soomaaliyeed daarood iyo hawiyaba laga waayey taageero loo adeegsado la dagaalanka isaaq ayaa xukunkii askartu ku qasbanaaday in uu isku tashado oo go'aansaday inuu hay-adihiisii adeegsado marbaa la magacaabay guddi ballaadhan oo aanay ku jirin cid isaaq ahayd kuwii madaxdii askarta ka agdhawaana ku dhaho kadib markii ay xubnihii guddida waqooyi kasoo noqdeen hawlahoodiina soo gabagabeeyeen xantiina badatay in aan cid isaaq ahay ku jirin baa laba hawl wadeennadii xisbigii nidaamkii askarta ka mid ahaa cabdiraxmaan jaamac tarwaale iyo cali maxamed axmed cali ilkacse oo magacyadoodii lagu daray guddidii iyaga oo aan la soconin waxa ay guddidu soo qabatay guddida waxaa guddoomiye u ahaa ku-xigeenkii afhayeenkii golihii shacabka ee nidaamkii askarta maxamed buraale ismaaciil allaha u naxariistee oo qaraalkii warbixintii guddida na tusay annaga oo aada u doonaynay in aannu aragno axmed xasan muuse ayaa ka soo qaaday oo salaaddii subax kadib goor hore gurigayga igu soo garaacay oo ii dhiibay iguna yidhi ilaa galabta ayaad haysataa markiiba waxaan ka sameeyey nuqulo fotokobia oo waan iska celiyey asalkiisii la ii dhiibay dadkii waqooyi iyaga oo aan ogeyn in waxaasoo dhan ee hiil ahy jireen waxay tirsanayeen in walaalahoodii koonfureed aanay ka dhiidhiyin dhibaatooyinkii loo geystay heel intaas la egna soomaalida kale ma siinin majeerteen markii la dibindaabiinayey laba sababood baana sidaasi ku dhacday markii askartu xukunkii qabsadeen waxaa loo arkayey in beelihii ma jeerteen badankoodii kasoo horjeedeen xukunkaas run iyo beenba laguna tilmaamay kacaandiid ama xukun askaree diid iyada oo dadweynihii kale badankiisii u sacbatumeyey iyo laba arimood oo tobaneeye sano kala dambeeyey oo tan hore ubeegantay goor ay weli dad badani u bogsanaayeen waxqabadkii hore xukun shaygani, wa ee xukunkii askarta guddida kor ku sheegani waxay warbixintoodii ku soo tixeen dhacdooyin lagu eedeynayay dadka isaaqa oo loo ekeysiiyey in isaaqu weligood rabeen in e ay burburiyaan qarankii soomaaliyeed eedahaasna ay ka mid ahaayeen o aftidii dastuurkii ee labaatankii bishii juun sanadkii kunaaq yo b yo laki oo dadkii deegaanada beelaha isaaq badankoodii ku codeeyeen maya inkasta oo tirakoobkii codadkii ha iyo maya isku dhawaayeen sida kor ku muujisan qaybta koowaad laba iskudaygii inqilaabkii dhicisoobay ee disembar kunsagaal boqol iyo koob iyo lixdankii waqooyi ka dhacay oo dhalinyaro waqooyi u dhammaayeen saddex mudaharaadki bishii abril sanadkii kunsagaal boqol iyo saddex iyo lixdankii dadku saluugsanaayeen habkii cashuuraha loo se ekeysiiyey cashuur diid afar iscasilaadii labadii wasiir ee isaaq sheekh cali ismaaciil iyo maxamed xaaji ibraahim cigaal iyo wixiila mid a qoraalkii warbixintii guddida waxa aan u dhiibay maxamed xaaji xasan maxamed saalax oo arimahaas oo dhan faallooyinka qoray sidii dhicitaankoodii runtu ahayd waxaana noo garaacday inantayda faa'isa kadibna waxa aannu u qaybinnay safaaradihii reer galbeedka oo aannu filaynay in warbixintaba iyaga loogu talagalay si xukunkii askartu isaga leexiyaan saamaynta eedayntii wasiirkii arrimaha dibadda ee ingiriis waxaan ugu horreeyay safaaraddii talyaaniga waxaa ballanla iiga soo qabtay axmed xaaji faarax axmed shuqul allaha u naxariistee iina raacay qunsulkii siyaasadda oo la odran jiray bakafijo waxaa ku xigtay safaaraddii jarmalka waxaa yaqaanay cabdikariin axmed guuleed awraali oo ballan ka soo qabtay iina raacay qunsulkii faransiiska ee siyaasaddana iyadiibaa ballan nooga qabatay shantiigalabnimo ayaanu gurigiisa ugu tagnay aniga iyo cabdikariin ingiriiskana cali jirdi ayaa ballan iiga soo qabtay oo wiilkii uu korsaday xuseen ayaa goor duhur ahayd gurigaygii iigu yimid oo igu yidhi qunsulkii ingiriisku shanta galabnimo ayuu gurigiisa kugu sugayaa ballamihii shanta galabnimo ee safaaraduhu noo qaban jireen waxaay calaamad u ahayd in markaas howlihii sirdoonkii dalku dabacsanaayeen safaaraduhuna ay sidaas ogaayeen safaarad walba waxa aanu siinay nuqul faalladii maxamed saalax ku qoray af ingiriis iyo nuqul warbixintii guddida oo af soomaali ku qornayd si iyagu u turjuntaan qunsulkii ingiriis oo la odhan jiray roger hosley ayaa i weydiiyey esanam haddii ay guulaystaan miyay dalka kala goynayaan waxa aan ku idhi maya aniga oo ku tashanayay axdigoodii ama esnam charter oo esnam charter oo odrhanayay dalka lama kala goyn karo waxa uu yidhi sidaas baa wanaagsan oo ururka yurub waxa ay rabaan in soomaalidu mid ahaato annaguna kama bixi karno siyaasadda yurub waagaasi waxa uu ahaa bilowgii mas-uuliyiintii mutacalimiinta snm baa iga rumaysan waayey oo aaminsanaa in ingiriisku aqoonsan doono marka ay ku dhawaaqayeen goosashada waxa xumaan oo dhan gaar ugu dhacay dalka waqooyi muddadii xukunkii askarta ee kor ku sheegan haddana goosashada waqooyi goostay waa bisay la-aan siyaasadeed iyo ku danaysi kuwa tira yar dadweynuhuna u afduuban yahay ku danaysigaas koonfurna waxaa socdaa waxa ay xidhayaan oo albaabada u laabi doonaan jidkii mar kale midowgii lagu soo noolayn karayay waxaa koonfur ka socdaa waa xubanimada federaal ee gobolada koonfureed federaalku waa in uu ahaado laba xubnood keli ah labadii midoobay kowdii julaay kun sagaal boqol iyo lixdankii koonfur iyo waqooyi laba dowlad federaal two federal states maamul goboleedyaduna waxa ay ka tirsan yihiin dold federaalkooda koonfur ama waqooyi waa si haddii la raaci kari waayo dardaarankii marxuum cabdirisaaq xaaji xuseen oo lagu adkaysto nidaamka federaaliga ah xukunkii askartu waxa uu bilowgiisii soo dhaweynayay cid kasta oo aan ka ag dhowaan jirin madaxdii sare ee dowladii hore oo ay inqilaabeen aniga ayaa ka mid ahaa oo aan dowladdaas hore iskaga hor nimid gaar ahaan aniga iyo maxamed xaaji ibraahim cigaal diidmadaydii kushubashadii doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka qabsoontay oo aan ka horjeeday sababtaas baa la iigu magacaabay taliyihii booliska soomaaliyeed bishii february iladisembr kadibna tobaneeya sano ku dhawaad wasiir ka soo noqday afar wasaaradood muddadaas afar iyo tobanka sano iyo dheeraadka ah badankeediina aan si hagar la-aan ahayd ula soo shaqeeyey xukunkii askarta aniga oo aaminsanaa waxqabadkoodii horumarineed ee hore in uu dheel liter uu ahaa dhibaatooyinkii dalka ka dhacayey xikmadda afka qalaad lagu yidhaahdo the end justifies the mins waxaanse garan waayey dibindaabiyadii dadkii waqooyey sidii gaarka ahayd loogu geystay muddadii boolisnimadeydu waxay ahayd labaatan sano heerar xilal aan soo qabtay ee boolis ee kala sarreeyey waxaan ku talageli jiray nidaam samaantii ciidankii aan hogaaminayey in hawlgalkiisii lagu kalsoonaan karayay markaana xilkaygii cusbaa ee taliyihii booliska soomaaliyeed oo dhan la wareegayba waxa aana ogaaday xubno badan oo ciidankii booliska joogitaankoodii ku raageen shabeellaha hoose badankoodii waxay kasbadeen hanti lahaansho dhul beereed sababayna iska horimaadyo dhex maray qaarkood iyo dadweynihii deegaanka aagaasi deganaa oo xukunkii askartu ku dhiirigeliyey sugid cadaalad si la isku dacweeyo lahaansho dhul taas oo nuqsaan ku ahayd xidhiidhkii booliska iyo dadweynaha boolis public relations oo qiimoweyn ugu fadhida xilgudashada booliska askar beeraloy noqotayna si habboon uma gudan karaynin waajibaadkoodii boolisnimo kuwo badan baan ka bedelay meeshaas kuwii aan iyaga ku beddelayna ka keenay meelo kale beddelaadaas oo saameysay xubno tiro badan oo ciidanka booliska oo dhan ka tirsanaa